oo ka soo baxda Ingiriiska. Maraakiibta nukliyeerka ah ee Ruushka ayaa dabagal ku sameeyey militariga reer galbeedka 4 toddobaad ka hor go'aanka ah in maraakiibta quusa ay ku soo dhowaadaan xeebaha Yurub. Waxay madaxda ciidamada badda ee Ingiriisku ay u arkaan digniin. Tan iyo markaas hay'adaha sirdoonka reer galbeedku waxay si dhow isha ugu hayeen hubka nukliyeerka ah ee Kremlin. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta badda hoosteeda ee badweynta Atlantic ayaa durba soo jiitay dareenka ciidamada Mareykanka iyo kuwa NATO bilihii ugu dambeeyey. Ciidamada badda ee Mareykanka ayaa ilaa hadda u dhaqaaqay si ay u dhaqaajiyaan taliska cusub ee US AMFIT iyadoo laga jawaabayo khatarta sii kordhaysa. Waxayna ka shaqaysay sidii ay kor ugu qaadi lahayd awooddooda ka hortagga ee maraakiibta badda hoostooda. Si kasta ha ahaatee, sababaha saxda ah ee horseeday maraakiibta badda hoosteeda ee nukliyeerka ee Mareykanka ee Virginia in ay ku biiraan maraakiibta Rubis ee Faransiiska oo tegay saldhigga ciidamada badda ee Royal Navy Clyde waa hubaal muujinaysa tallaabo la taaban karo awoodda dagaalka ee NATO ee badda hoosteeda iyo awoodda inay ku shaqeeyaan xarumaha la wadaago. Yurub waxaa soo food saartay qalalaasihii amni ee ugu weynaa muddo 10 sano ah. Arrintani ayaa sidoo kale imanaysa iyadoo aqalka Kremlin ee looga arrimiyo Ruushka uu uga digay Ingiriiska inay taageerto Ukraine kadib markii la faafiyey wararka sheegaya in boqortooyada Ingiriiska ay gantaalada lidka maraakiibta